bismi ila alamdulilah wabitain lamdidi ylabi aaawaaa doonaaahaka inaan dhowr qodobo yaryar kaga hadlooo kusaaban amaa gedo a magacaygu yahay xiliban cabdiasaq ibrahim cali kala tirsan golaha wakiilada jubaland waxaanrabaa marka inaan ka hadlo arin maalmaa medaa ad wareegeysay oo kusaabsan maamulka u soo magacaabay

dowlad goboleedka jubaland intaa markai laga gudbo gobolka gado waxaa laba kun iyo labaatankii jubaland maamulkeeda ka jaray dowladii uu hogaaminayay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo isla markaas maamulka gobolka ama malafkii ama faylkii gobolka wuxuu madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo u wakiishay in hadda xildhibaana layihaahda cabdulaahi kulane kunadher kuna magacdheer ulanej ninkaasi ayaa awood ulahaa gobolkaasi inuu magacaabo guddoomiyihiisa guddoomiyo degmo taliyo ciidan militari ha noqdo boolis ha noqdo nabad sugin ha noqoto xilligii ay gacanta ku hayeen saddex sano ilaa sanadkan afar u ah ma jirin gobolkaas oo wax laga weydiiyo dadka degan sida odayaalka dhaqanka waxgaradka ganacsatada siyaasiyiinta iyo dada kaleoo aqoon-yahanada ah

sababtaas marka waxaan uleeyahay weli waxay ka amar qaataan kulane oo isagoo dibadda jira iyo meesha uu joogabay tala soo siinaya una adeegsanahay mucaaradad in ooga dhigo dowladda hadda jirto kuna adeegsado laba dhinac su adeegsanayo jubbaland oo uu kaga dhigayo mucaaradad iyo dhinac uu kaga dhigahayo dowladda federaalkah oo uuu adeegsanayo inaysan u raacin sistamka isagaa intaas marka waxaan usoo jeedinaya dadka reeged gobola gedwa kajir aqidadhab saiiin nimanka hada maamhaama noqd t gobolhanoqdo ha noqdo dha noqdo bolihanoqdo gudoomiy degmo in weli nimankaas moodayaan iw maamul hayo sidaas ay ku iantdbathaaatha aysan jirinwax kala tashaa dadka degaanka tan labaad nolosha iyo xaalada ka jirta gobolka gedo gobolka gado runtii waa gobol aada u weyn qani ah xagga xoolaha beeraha webiga ugu laba <laughs> webi ayaana marta wabiga daawo oo ka yimaada mandheere iyo beledxaawo kuna soo daro doolo oga soo darsan webiga juba ilaa ayaa ka tagta webigaasu eeri baar dheere uu ku dhaafo ilaa goobweyn uu ku galahayo waa dhul beereed waa dhul xoolaad

dad ma ahan mukaambaahoo laga keenay laga keenay kenya iyo uganda laga keenay maahan waa dadki gobolka u dhashay degaanka udhashay kudhashay caruuroda iyo eheladoodina ay degan tahay deganyihiin waxaan leeaay marka dadka reegado waxaa dan u ah inay si nabadgelyoa u noolaadaan si ay u helaan horumarin oo dhan walba leh si ay u helaan ammaan buuxa si ay u helaan inay soomaaliya waxla qaybsadaan caalamka waxla qaybsadaan goboladola tartamaan

reegado inay ka faa'iidaystaan waxyaabaha la tabanayo waxwaa la taban karaa waa sax maamul a wa goboleed ama dowlad goboleed aan dadka ka tirsan iyo gobolada dewank ka tin wx kala tirsanayn ma jiro jubbaland ba wax kala tirsanayso koonfur galbeedda wax kala tirsanyso galmudug ba wax kala tirsanayso jubaland ba wax kala tirsanayso waa la kala cabanaya nin kastoo mas-uul oo meel joogana ama madaxweyne ka ana waa laga cabanaya

وح تبشر إنه عد جدا ما شرتين وح التمنى يو لكن وحيو ما عنده طريق الله مريو وحنا أرنا لها معمول كردين مجا عبا وهو جامنا يقدوميها عبد الله عبد الشامع عبد الله شمبر iyo raga kaleoo xubnaha la magacaabay inaad la shaqeysaan soona dhaweysaan idinsoo jeedin lahaa nabadana ku jirta asiloonida ku jirtahormarkaa ku jira waxwalbaana ku jira arimaha jualan iyo horumarkeedaayaa ku jira waxaan arkaya niman walaalo ah oo shalay nairobi ka hadlayay waxaa kamid aha nimankaas rag walaala ninaentnino xildiban runtii waxay soo mareen wasaarada caafimaadka juanabadoodamidba marsoo maray hal maalinna gedo ma aysan geynin gasa caasbura ah ama barastamol ah xanuun baabiya ma aysan geynin ninka hadda wasiirka ka ahaa haddana wasaaradda arrimaha gudaha la geeyey ee wasiir maxamed cabdi ogle muddo yarow hal sano iyo bar buu joogay inta shay oo uu gedow ka qabtay oo u geeyey wax la qiyaasi kara maaha examul tusaale

مركا قفكو وحيدين قبان يو انا تغانان عدة وحيدين هرقل نسان وانا تغانان مركا وحان الله ولا ليال ريقضو دانتو حين فوجرتا ويحتى بانه